habeenkiibuu xisaabin oo toddobaadkiibuu isxisaabin oo bishiibuu isxisaabin sida dukaanka loo xisaabiyaa la doonayaa inaad wakhtigaaga u xisaabisid ninka saaxiiba dukaanka raysamaalkiisu waa dukaankiisa waa badeecadda weeyaan maxaa maanta iga baxay maxaa ii soo galay qofka bini'aadanka raysamaalkiisu waa wakhtigaaga wakhtiguna muxuu ka kooban yahay waa sakan iyo daqiiqado iyo saacado iyo maalmo iyo asaabiic iyo bilo iyo sannado iyo quruun laysku geeyey waa daqiiqado habeen iyo maalin weeyaan waa habeen iyo maalin wajacalna alleyla waannahaara aayatayni famaxawnaa aayata alleyli وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حصيبا من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا maalmahan habeen iyo maalintan iyo nolosha bini'aadanku ay ku taagan tahay sanadku maalin iyo habeen buu ka samaysmayaa usbuucu maalin iyo habeen buu ka samaysmayaa bishu maalin iyo habeen bay ka samaysmaysaa saacaduhu maalin iyo habeen dhexdooday ka unkamayaan bini'aadankana qiyaamaha 70 sano haddii aad jirtay 100 sano haddaad jirtay shar iyo khayr waxaad aragtay shar iyo khayr waxaad ku hadlaysay shar iyo khayr waxaad samaynaysay oo lagugu soo qoray buug ayaa qoorta qof walba loo sudhayaa markaasaa la odhan doona iqra' kitaabaka kitaabkaaga adigu xagga ula baxo akhriso kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba maanta adaa iskugu filan inaad isxaabiside cid ku xisaabisa uma baahnid isxisaabi adigu maanta banka qiyaamuu isku xisaabiyey xisaabtiisii markuu rogrogay wuxuu soo baxay inuu yahay ahlunnaar muxuu samayn markaa waa kaas meel iska soo qabta ma joogaa may ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ليتني حرف التمني بو إلا إيمان دون أولي يا ليت وأدوية إنتان جوغ إيمان إلهي أضيعه وما نبي محمد عليه الصلاة والسلام جد كيسي ميان راعو ميان دغن كإسلام كخور دغمو ميان دين إسلام كصدق تدعى نصو صعدو ما أنت وان ليبان لها لكن خلاف كان خلاف إلهي أمر كيسا هي سنة النبي محمد عليه الصلاة والسلام أيا هل كان الدكتيب ليه هي ما له سكسو قبتنا ماله سيدا نيكا هبينك نيكا الدكان له هبينك وحساب تمي أيا الله دون يا هبينك النفط له حسابيه عمر بن الخطاب الله رالي كان نقضيه أيا أورنجري نفتي إنه حساب إنت لإنه حسابين عملكينا شر يا خير واحد قبته مالك ميزان كسر بوق يا قلن قادو صباح دي مركات قعدي الى قبل كوكو دعايه شركاغينا قر خير واحد سميسنا قرو مش حسابي هذا ادونك دوشيده اسكو حسابيسد وادونك دوشيده عملكاغا ميزان كسارتد waxa ku fududaanaysa xisaabta aakhira ku fududaan الله إنه فضل ذي مركا وقت جينو والثروذين إلى هين السي ينضيعني نجا ما أنت ضد جين الزمن كان وحيد هذا وقت قال كان كسود الله ثم يد هذا قالوا دونا وقتك قيمي سينتهي قرتين اي يرادان وقتك والعق هدي ودنada reer galbeedka wadada aad ku socotay ay ka lunto oo jidka aad mareysay aad ka luntid fursad u heli maysid qof inuu isku ka taago ku tilmaamo dariiqi xaqu ka xigay ama magaalada u socotay inaad ugu tilmaamo heli maysid waxa ku inta gaariga halka aan joojinayo wadada dhexdeeda waqti bay ugu socdo ku leeyahay waqtiga qiimihiisii bay fahmeen iyaku deena adduunyadii bay geliyeen khayraadkii adduunyada ku jireen ilaahay waa u soo saaray falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaaba kulli shay markii amarkii ilaahay ay halmaameen
baraarujintii lagu baraarujiyey diinta markay ka jeesteenay iska dhaga tireen baa ilaahay yidhi adduunyadii albaabadeedii baan u furnay baa ilaahay yidhi yaka wakhtigoogii halkay geliyeen dhulka khayraadkii arlada ku jiroo dhan bay la soo baxeen waa kuwa maanta adduunka o dhan ku guumaysanaya ee ku hoggaaminaya innagana maanta muslimiintu wuxuu leeyahay qofkii muslimka wakhtiga halkeen ku soo dilaa maanta ilaahay baa lahaa xadiis alqudsi in aadan uu aflagaadeeyey uuna idhibayaa in aadan wuxuu igu dhibayaa markuu yidhi ilaahay wiil buu yeeshay ilaahay waxuu leeyahay anuu wiil ma lihi oo ma dhalin laymana dhala mana dhalo keli baan ahay keli in aadan baa ilaahay leeyahay wuu aflagaadeeyey waa i aflagaaday wuxuu igu aflagaadaynayaa yasubbu addahra wa ana addahru alamru biyadii uqallibu alleyla waannahaara ina aadan habeenka iyo maalinkuu aflagaadaynayaa oo zamanka ayuu caayayaa zamankuna baa ilaahay yidhi waa aniga habeenka iyo maalinta anigaa babedelayo anaa keenaya baa ilaahay yidhi zamanka sidee dadku maanta u aflagaadeeyaan maxaa sidan kuu galay wakhtigaa sidan ii galay ma yidhahdin war ma yidhahdin maxaa sidan kuu galay wakhtiga halkaa i dhigay wakhtiga iga jeestay buu ku odhan wakhtiga iga jeestay wakhtiga sidaa i baday wakhtiga iga xun wakhtigaan fahmi la'ahay wakhtigu muxuu yahay ilaahay baa ku leeya subbu addahra wa ana addahru ina aadan zamanka ayuu aflagaadayn ou leeyahy zamankaa iga xun zamankaa xun zamankii baa iga jeestay wakhtigii baa iga jeestay wakhtigii baa adig kula haya maanta ilaahay wuxuu leeyahy zamanku waa aniga amarka gacantayduu ku jiraa habeenkaiyo maalinta anigaaba beddelaya oo keenaya amarkuna gacantayduu ku jiraa kaan faqiir ka dhigana cid qani ka dhigi kari mayso kii aan qani ka dhigana cid faqiir ka dhigi kari mayso kaan kor u qaada cid hoos u dhigi kari mayso kaan hoos u dhigana cid kor u qaadi kari mayso kaan madax ka dhigana cid madaxnimada ka qaadi kari mayso kaan ciseeyana cid ma dullayn karayso kaan dulleeyana cid ma cisayn karayso kaan hadeeyana cid ma weecin karayso kaan halleeyana cid ma hanuunin karayso kaan anigu aan khayr aan siiyana cid shar u keeni kari mayso amarka ayaa leh allah baa leh